Mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee Gibiley ayaa laga hor istaagay munaasabad ay ku qabsan lahaayeen hotel ku yaala magaaladaasi. Warbixintan waxaa magaaladaasi ka soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Sheikh Maxamed Juba. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga wadani iyo kuwa gobolka Gibiley oo maanta telefishinka caalamiga Kelsan kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay xisbiga wadani ayaa waxay sheegeen in laga hor istaagay munaasabad ay ku qabsan lahaayeen hotel Boog, taasi oo ilaa hadda la garanaynin sababta ka dambaysa iyo cidda ka hor istaagtay. Walow ay sheegeen in barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybtu aanay arrintaasi waxba ka ogeyn kadib markii ay la xiriireen mas-uuliyiintani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: leeyahay wax loo diiday ee wadani horumay dhici jiray waxaa sheeg waan garanaynaa suurtiyaalkan kaarbadka loo dhigay ee muxuu ahaa ciro soo samayn soo ma garanaysaan mawjadii waxba tani dhagu ridi mayso. Insha allah waxaan rajaynaynaa dhalinyarada kusoo biiraysa xusbiga iyo siyaasiyiinta kusoo biiraysaba wax meedho waxaa inaan samayno iyo wax ka weyn. Wuxuu yidhi fartal la isku haya maxaa la iskaga faanin. Annaga aqal noo sheegan maayaan, aqal ay noo diidi karaanna ma jirto, hudhal ay diidi karaanna ma jirto. Taana dib baa la isugu noqon doonaa. Iyo himilada waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo madaxda gobolka ee kulmiye, ma aha in hudheelada la iska hor istaago. Waxaa maanta loo tartamayaa ma aha qabiil, ee waa qaran. inta jacayl wadanimo guulaysatana waa mushaaro weyn oo soo kordhay weey. Gobolka Gibiley oo dhammaan gacmaha iswada haysta ayaa haddii ilaahay idhaah taageeri doono ayaan filayaa, oo taageeradeenna ku muujin doono xisbiga wadan ee isku geyn doono. Kulmiyo waynu soo aragnay, waynu soo barannay, waynu wax walba waynu soo samaynay. Hadduuna kufsado kulmiyaynu nahay ayaa la yidhi, kun hadduuna sii kulmiyaynu nahay baa hore loo yidhi. Maxaynu ka dhaxalnay maanta Gibiley inta ay leedahay hadday jaamacad tahay hadday gobolnimada yarees ay tahay aan macnaha badan ku fadhiyin haddii ay tahay markaa biyaha Gibiley hadday tahay intaba waxaa qabatay xukuumaddii urub. Dadka reer Gibiley waa inay fahmaan waxa la kala riixanayo. Waxa la kala riixanaya waa maslaxad intaras ama danaa la kala riixanaya. Lama kala riixanayo magacyo, lama kala riixanayo qabaailo. Waxaa loo dagaalamayaa kheyraadka dalka in codkaaga waxaad ku hesho maxaad ku bedelanaysaa. Marka waxa weeye codkii hore waynu ku khasaaray si aynu ognahay. Codkeena dambe waa inaan ka fiirsano dadkuna waxa weeye waa sameeyeen gobollada waa loo sameen yahay sidaa wuxuu dhawaan dhig jirjay qof walba qabiil weeye qabiilku. Laakiin waxa weeyaan danaha guud iyo maslaxadda guud ayuunbuu kharibaa haddii aan loo samayn markaa wadiiqada ku toosan ee saxda. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaa xaflad ballaaran oo taa markaa maanta baaqatay inaga baaqatay ah aynu samayn doonaa insha allahu biidnillahi kariim, iyadoo ka ballaaran intii maanta ay ku baaqatay. U sheegayo halkan inaan iskugu haysan balaa dadka qaar baa u haystaa inay isku haystaan Ereyo Muuse iskuma haystaane. Inta Gibiley ka soo jeeday hoggaanka sare ku jirta xisbiga iyo Muuse haystaya, aniga iyo Muuse haystayna, Xabsiya Muuse haystaya, labada Muuse haystaya, markaa cid kale inay raadiyaan deemaha. Anigu waxaan aad u jecelay in gobolka Gibiley la ilaaliyo gobolnimadiisa oo aan waxyaalaha qaar lagu suntin oo si qurux badan loo tartamo, oo hadduu xisbiga kulmiya waayo xisbi la tartama wax qurux u yeelanaya iyo karaamo u yeelanaya ma jirto. Markaa xisbiyada qaranku hays xaq dhowraan, dadkuna ayay u qaadanin in qabaa'il lagu kala baxay. Qabaa'il laguma kala baxayo, kursi baa la kala riixanayaa. Laba qof oo meel ku kala tegaya ma lihin. Soomaalilandna waynu wada leenahay xisbiga wadani lagu soo booqday xafiiska. Waxaa shalay loo soo xidhmay diiwaangelinta kaad qaadashada wejigii koowaad ee shanta maalmood ahaa ayaynu soo xidhnay, iyada taa waynu dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo aynu isku xog siinaynaa arrimihii dhacay muddadii shanta maalmood ahayd si kooban. Waxaa kale oo aan halka jeclaa marka hore inaan hambalyeeyo muraaqibiintii goobaha inoo joogay ee sida aadka qiimaha badan la uga shaqaynayay. Aad iyo aad hambalyaan u diraya kormeerayaashii iyo mas-uuliyiintii xisbiga wadani. Saaka waxaa jirtay xaflad ballaaran ilaa 300 oo qof ay kasoo qayb geli lahaayeen oo hoteelka Boog inoo buukingaraysnayd. Nasiib darro, markii meesha la isugu yimi ayaa waxaa la yidhi xafladii
ولا يدين تيده هادير روح نخلي معني وقعد يحس بجو حفيز كي برا صعب فحنا دين حقيقينا يا برا صعب هو يولي بثريها قبل قريب تب أنا جاي فاد ما أذنيه وحلو حاول يلاتان يدين تيده ما شفته حسها هاته حفيز كعيدا بايمي سيدا صاعي تهاي تذكر وين نجيك على تجين مانها حفلة بلارنا دولة تسمى تريكو سمعنا وحس بقوتنا يبقى نقصان طنا وأنا أقول لك أن السياسيين تبعوين لكم الكسوة كذا إيمان دونا أن العدود لكم وشنا إنه ما أنت حوصة من ما إنه أن مدام خدر الخنو أروا إنه تسوم وراء ما أمر كتمي تدخين إيه نجيك للتقين فحال الله حتى ميساني يعني تشيرين سيكستبعاتي ما لنت الصبت دا عيال لفليا إن سياسيين مك يميسان كل قبل كجبل إسلمار كاسين كسوة كذا يهو قان كوغسر هي حس بغاني أي مناسبة دا لغسر دويني مسؤولين عصوبة كسوة بيرا إسلمار كاسين كسوة كذا قبل كذي كو قبصان دونان مقالة دا قبلي ومحمد حس الشيخ محمد شوبا موقال مقال كعالمي كالسانتيفي قبل كعقارن إيه قبلي